بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضدك سوماليات مركز الجوغان وسلام يا وحنوقو همبليين يا همبلية عيدة أسبوع محوا حرية ومد سوماليات مركز الجوغ تأيد بلدقيسو وعربا أنا قال إن فرحة دو فرحة كدره وأنوش يقول إن عافية ما تقبه الحمد لله بريهان واتي هور لو شيغي انان حنوسن هاي وارون عود كاس كوفيد 19 اللي جا هلي او دنبين هدا دين لا تيست غري لبا جير لايغو عليي لبا تيست لايغا قاداي انان عافيمات قبو ايا مركي دبا لبديبا نيجاتيف نيجاتيف اي نوقدين وعافيمات قبتها لي الحمد لله اله يا ما هداس اسكله وحا كلو ربا انان ما هدو عليي ددك سوماليات ميل كاسو اي جوغان دعادودي iyo baarakeentoodii iyo maxaan ku yiraahday sida ay maxaan ku yiraahay noogu soo igu soo duceeyeen ilaahayna ducadoodii uu ii aqbalay waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ayaga inaan u mahadceliyo waan ilaahay waa mahadsantihiin ducadiina waa ku mahadsantihiin waxaan rabaa umada meel kasto ay joogto inaan u sheego aad iyo aad ayaan u caafimaad qabaa alxamdulillaah maalmaha soo socdana xafiiskaygan si regular ah caadi aan u tagi doonaa shaqadayda caadiga aan wada doonaa inkastoo baryahanba intii aan guriga ku jiray shaqadana aan waday dadka Soomaalida waxa u sheegaya wax badan Ilaahay mahdi waa Ilaahay ayaa sabab waa inaan aad iyo aad u caafimaad ma dhibtoon xanuun badan iyo culays badan maan arag intii xataa aan waa is ilaalinay waxaan ilaalinayay nidaamka muxuu ahaa iyo xeerarka u yaalo ilaalinta cudurkan dhibka badan laakiin dadka Soomaalida waxa u sheegaya talaalku waxba u taraa aniga saddexdi talaalba waan qabay labadii caadiga ahayd iyo ki boosterka ahay marka waxaan dareemayaa qadarta Rabbi iyo ducada dadka iyo Ilaahay naxariistiisa ka sukow talaalku inuu wax badan taray waa dareemayaa dadka Soomaaliyeed inay istalaalaan ay cudurkan iska talaalaan meel kasto ay joogaan waa ku dhiirigelinaya talaalka sidii hore loogu sheegay cudurka ka hor istaagayo laakiin adoo talaalan haddii kugu dhaco uu ka dhib yar yahay adoon talaalin magu kugu dhacna la dhihi jiray laakiin hadda anagaaba soo aragnay xanuun badan iyo qandho badan iimaan dareemin waxyaabo yar yar waa dareemay oo maxaan ku raan caadi ahayn laakiin aad uma dareen marka taas waa midaas meesha ugu haraya mar kale ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto waxaan leeyahay hambalyo usbuuca xurriyadda maalmaha dhiman xurriyaddana Ilaahay idinkiis waa wada dabaaldegi doonaa dabaaldegga xurriyadda iyo inaan isku darno ayaa laga rabaa gargaarka maxuu ahaa ummada Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen aan u gargaareyno oo aan u gurmaneyno inaan aad iyo aad ayadana aanan la iloobin farxadda waa in lagu daraa deeqsinimada ummadda ay leedahay walaalayaal aan u gargaarno walaalaheena Soomaaliyeed ee duruufaha gaarka ah ee ay cimilada isbeddeshay abaaraha iyo qadarta Rabbi ku yimiday ay haystaan aan u duceyno oo duco ugu darno ayagana in Ilaahay roob dalaalo qabo caafimaad qabo oo barwaaqo wataahay Ilaahay uu nasiiyo dhammaanteen meel kasto oo Soomaali ay ku nooshahay iyo inaan jeebadaheena wax yarka ay ku jiro aan wax uga quuro hadii ay la yiraa waan dabaal degaynaa farxadda iyo xuska taariikhda waan muujinaynaa laakiin haddana intii la qarashkooda la yareyn karo waa yareynaynaa qarashaadkii budgetka dowladnimada waxa ugu jiro maalmahan loogu talagalayna waa tan hore go'aanka u gaarnay oo aan u leexinay muxuu ahaa ay dadka Soomaaliyeed culayska haysta si looga yareeyo Ilaahay idinkii taasan ka wada shaqeynaynaa dhib kale ma jiro alxamdulillaah mar kale iyo mar kale ummada Soomaaliyeed waa mahadsantahay.